السلام عليكم ورحمة الله. هلكم حق السلام يا وهرين وسيركا وسرد ورفافينتا تريها جود عيدنك محوها بي ام بي اف استمر كان تريها حسلينتا امنيا دورشوينك السلام يا دمان صحافة يسراكي شكلا يو تدوينا ريب بودلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شالتو هلكم حربنا نقوقبنا كونفرنس أنا كسر صاريد دور غضب كذب مكانه سووني مش شلته وبش هاي تسديد يلا بعدين تاسو كسر سنة حوجين تأيوه حكمين تأمنيا مدد أي السودان دورشوين ك إلا أيوه بش تسديد جانوري مركا وتدبق غضب ورنتي مهم أوه حوجين تأمنيا كذب مكانه رجني حيصرو أيوه عرغلاين كدعي دولة جولة غار كاملة. سيدا كونفور قلبات وها بدلان قو أنصتي إني سو صار تقوض بدن ويو أركتيني مهمي متهي حسيل أنت أمني جيدا يو شرفتا يو وناج الديمقراطية دا يدور شوين كي يكل ضميت أنت با وحن هدا هواينا مركب كسو ريجيو تريها سرهي جاس عبد الرساق سوي نو آخر يو تدبا دا غضب. السلام عليكم. ميا جوبل كنوال كتريها جود أمريكا دورشوينكا أغمدخينا بندلان وجيدو تجد أمريكا حلقة دورشوينكا شرعنا كدب شرعنا عادي أحين وي سوين مادين قدق أمريكا دورشوينكا بندلان وحا إشارة تاريخ وي لاتن ستيت دي لاتن ستيت دي ديزمبر لابكم ستيت دي طبعاً شركة سواي قصاب صناعات كنتي حوجينتا أمريكا يكو هرتقى وحكستو على القرد قلين كريا يا مدرة يوحي كيني كريا مدرة دورة شرة بارلمانكا يا مدحينها بدو قوحي صوص علينا أمرضا هوس وحسن نمبر وان إن عد آن أهين أسكري شقا كتيرا وصن وحب ألد أحمري كرين عاصمة دا دورة بنت لان مقادة قروي دورة شرة كرد أدونتو إنت دورة شرة أنت دورشة بنتلان دعيسو وحا كمانوعة إن أي بنتلان سوى قلان شقالها دولة دا فدرالكا سيدا وزيرالا أقاسم ياشا سراكيشا إيدانكا إيه هو لدينا دا حفيز ودينا دا مدحتويدا دولة دا فدرالكا نمبر صدح إنان لسوى قلين كرين واح لعاقا كاش دمان قرمها ديارة دا إيه براها كلاي كنترولة دا لغا سوى قلوب بنتلان لعاق العكس تاو شرعي دركو سوق الشاء بنتلان ولا لو ريقيا نمبر افر ان ديارة دها ايمان ايا بنتلان اي سوق بيان شركة دها ديارة دها ايمان اي كشق اي بنتلان ان اي سوق بيان ليس كحكابك اي سيدان انت اي سن سو دولين نمبر شن ان لسو حلق امن لدورو شوينك ان لباري دونو اتكستا اما ادو والبا وسوق السعوديه بنتنا ان اوحظ نمبر له ان اوح قرب اذا وحال نمبر له ان اوح عقب اذا او شرعي دراءه لا سوق لين كرين بنتلان نمبر تدوب الى القبن كرين شر سياسيات وان وين مامولكا جوبلكا يقدي نبت قليلا وعكس عن وزير كامنجا دود بنتلان احمد عبد الله يوسف دولد مركو وارد صباح السلام يا وسير كامنية جنرالك جيدما دا دي ام بي اف سلاماركاسنا تليا الله حساري دو امنية دور شوينك الله حساري يقودي امنية هير قبل يهير بلانبا بعنك الله السلام يا سراكي شالك فردي دا يا صحافة دا انا واحد ربا وحي امنية هوالغا هاللي waxaan rabaa laba qodob oo waxii gelinaya inaan ka hadlo number 1 dadka reer Puntland meel kasta oo jooga waxa laga doonayaa inay u diyaar garoobaan doorashada dhacaysa 8da Janaayo doorashada waxaan rajaynaynaa timekeed inay dhacdo waxa qaladanaya ku imaan waxa soo baxay oo la sheegaya dad markii hore ku hadli jiray doorashada Puntland dib ay u dhacaysa doorasho laba rabaa in la qabto dadka waxa lagu mashquulinayaa dagaalada waxba lagu qabanayn
kuwi sida ku hadlay misna hadda waxa kale misna wadaanay qofka ma ogtay aan xasiloonida iyo jiritaanka budlaan wadin maalin walba si uu sheekeeya maalin walba sida ugu gadmi kadho ayuu sheekeynayaa budlaan waxay jiddaa 20 sano waxaan maqlaynaa in dad badan oo maaragtay xamar ka imaanaya inay calqalad la yimaadaan budlaan xilliga doorashadeeda in ka falagti ka dhaco ama xasiloon laanay ka dhacdo lacago lagu bixinayo laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegnay reer budlaan dad intaa ka dhiifoon wey dadka reer budlaan cid kasta oo rabta inay doorashada ay dhib ku samayso ama xasiloon laan ku samayso ama xuduudaheeda iyo budlaan amnigeeda ay khalkhal gelisay oo xilligaa ka faa'iidaysanaysa oo cadowa dadka reer budlaan waxaan leenahay waa inaa u diyaar garoodaan waa inaa isku aragti ka noqotaan doorashada kursiga madaxweynenimada ciddii ilaahay calaf uga dhigo baa helaysa laakiin wixii ka baxsan ciddii ka shaqaynaysa waa in isku aragti laga noqdo waa la socotaan hadda doorashada waxay ka dhacday koonfur galbeed xoogaal baa u tihiin telefishinada daawanayseen taangi baa bay daba dhex wardaayeen doorashadaas ayaa laga yaabo in sidii rabitaanka ummaddu u ahaa in laga weexinayo aada u jeedeen oo indhihiina ku arkayseen laakiin dadka waxaan u sheegaynaa waxyaalahaasi waxaa la midkaa raba inay ku sameeyaan budlaan budlaan intaa waa ka qaangaarsan tahay ciidan amisooga ma joogo ciidan muwaadiniina oo reer budlaana oo 25-kii sano ama 27-kii sano burburka ahayd budlaan difaacayay baa jooga ciidan soomaaliyeed weeye ciidan reer budlaan weeye cid kasta oo mawaadina oo doonaysa si saxa wax u doonaysa inay difaacaan bay xaq u leeyihiin amnigiisa inay sugaan bay xaq u leeyihiin laakiin cid kasta oo doonaysa inay calqalad u geysato doorashada iyo amniga budlaan dadweynaheeda iyo ciidanku uu ka midaysan yahay marka waxaan rabnaa budlaan inay indhaha kala qaado budlaan inay maaragtay amnigeeda sugato budlaan waxaa la rabaa horumarkeeda inay ilaashato horumar kasta oo jira iyo amni kasta oo jira cid baa lid ku ah soomaaliya 30 sanay burbursanay weli way burbursan tahay marka maaha in soomaaliya burburkeeda iyadu isku hayso soomaaliya burburka iyadu iyadaa laysu dirayaa maaha iskuma hayso meelo kale laga adeegsanaya marka budlaan intaa way ka filweyn tahay aad iyo aad baan dadweynaha reer budlaan usoo dhaweynaynaa oo amniga inay ka shaqeeyaan ciidamada amniga waxaan leenahay xil gaara baa idin saaran inaad u samaysaan dadka u cadaalad samaysaa inaa amnigooda u sugtaan idinkaa laydinku hordaa sida hadda taliyaha iyo wasiirku ay sheegeen hubka bilaa sharciga ah hubka dhigid dadka laguma sameyn laakiin waa in qof walba qorigiisa gurigiisa uga yimaado bastooladiisa gurigiisa ula yimaado haddii laakiin bastooladiisa iyo qorigiisa uu guriga kala soo baxo wuxuu ula socdaa waa khalkhalgelin weeye marka khalkhalgelintana ciidamo ku filan baa loo diyaariyay budlaan inay amniga doorashada iyo magaalmada xasugaan ciidamada kale oo budlaan oo qoryaha sita furinta jira waxaan leenahay saraakiisha sarsare inay furintooda ku ekaadaan oo laftigooda difaacooda ay galaan oo ay maragadan qorya la soo gelinyadana waan u sheegaynaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa doorashada budlaan inay xilligeedii ka dandhicin inay xilligeedii ku dhacdo ilaahay cidduu calaf uga dhiga baana helaysa laakiin in loo soo wada jeensado ayaan rajaynaynaa aad iyo aad baan u mahadsantina Puntland waa way qaangaartay xor iyadaa waa ciday dooranaya baarlamaanka Puntland iyo shacabkiisu cidda uu dooranayo si cad oo xor iyo xalaalay ku dooranaya laakiin mar lamaba dhacayso doorasho in loo yeeriyo qof aanay doonin qof dana la gelaya ma shaqaynayso way caddahay cid walba oo muwaadina oo reer Puntland uu soo shaqeeya waa la soo dhaweyna laakiin mar lagama dhacayso doorasha la khalkhal geliyey waxba